السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل شدة شرفت مدن إن كحنا شنا كمان مال سودة وادا. وحلقة دي كوباد اتحنه إن لما قع بحي ضبين يا دي ليس الماء إدا وشوعان. كهر انت اين نقود قرين تحنها وحا ان دور بدي ان ان برادوشيو ان ان لحريري قراغة ديغانها وان كعود سدي ان اقلان شئو ايسييو ديغانيس ان ان كعود ايو ساقونا سي ملقية ما موسلي اقلان شها او ايسيي سودو ومودان يدا او موسونيس اي اتري محان كو قبرنا اي اي راعيسي كدب مركي لحيري سفر كي ديارة ده وحا ان سوغالي سفر لولك اه اد او ما اي ديرين مسافدو سببربر كوادادة كم موقدي ايا كدقية سفرك mid aad u dheer waxa aad tagaysa halkaad u socotay adigoo aan taam ahayn adiga oo dakhramay sidii hadba baabuurku halku ugu la dhacay ama caloosha ku qasan tahay ama se madaxu ku wareerayo waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo oo ah noloshayda intii ugu badnayd halkaan ku noolaa waxbarashadii hoose dhexe iyo sare halkaas ayaan ku soo qaatay xamar waxaan u imid inaan jaamacad ka dhigto markii ugu horeysay aan xamar imaado maaha laba jeer aan hooyada la socday iyo mar aan xaalad caafimaad u soo raacay aabahayba waan imi hotel ku yeelay degmada Waaberi ayaan dhaanka ku furay wiil iyo gabadh fadhiyay qaybta soo dhaweynta ayaa waxaan isku adeeyay gabadha sidii la filayayba cadaanta dhabanadeeda ka muuqatay baalasha indhaheeda ee mar kor aadaya marna hoos u dhacaya labada gacmood ee burburan ee isku marmarayso ciridka madow ilkaha yaryar ee aadka u dhalaalaya oo marka ay qosasho adiga oo uusan qosol ku hayn kugu kalifaysa in aad qosasho ayaa sabab u ahayd inaan dhankeeda u soo leexdo way fadhiday markii ay suuradisay inaan dhankeeda u soo socdo ayay istaagtay dherer aan siyaada ahayn hilib aan sidaa u badnayn iyo horraado aan ku sigtay inaan ka jeesan waayo ayay la soo istaagtay sida ii soo dhaweysay habeenkii oo dhan waxaan isweydiinayay inay keligay sidaa la ii soo dhaweeyey iyo inaan dadka kale kala simanahay waan dhowahay walaashay waxaan doonayay qol qalabkiisu u idil yahay ayaan ku wuri waxay igeysay qolni weyn sariir isboonyo ah oo ka kicideedu ku dhibayso telefishinkiisii iyo kombyuutarkiisiina yaallo nastay ubaystay inteeyey kadibna nin gobol ka yimid waa caadadiiye waxa aan shitay wararka yaa se daawan doona intii aan safarka ku soo jiray oo celcelis ahaan noqonaysay laba maalmood indho aan leeyahay sumaangeed saaxiib dhaladii oo shidan ayay hurdadii ii timid aniga oo kobtaydii aalla oo leerka iyo dhaladuba ay daaran yihiin ayaa ogaalii gudunbaysay xilli habeenkii qayb ka mid a ay tagtay ayaa waxa aan ku soo kacay gawgawda garaaca albaabkayga waan soo fadhiistay aniga oo leerka isagoo shidan aan ka seexday ileyskiisu uu idhibayo waxa aan xidhay codka dhalada oo aad u dheeraa kadib laba jeer ayaa waxa aan ku dhawaaqay waa qof ma cid ii jawaabta lama arkin albaabka ayaan imi daloolka ilinka ayaan isha saaray bal inaan arko cidda xilligaa hurdada iga kicisay nasiib xumo cidna maan arkin waxaa macquul ah inaan anigu iska dhaadhiciyo oo dhawaaqa telefishinku ila noqday in albaabka la garaacayo dhaladii iyo leerkiiba waan dimi kadibna sariirtaydii ayaan iswaray intaan adkaartii hurdada akhristay saacado badan ayay nafteedu iga maqnay ilaahay baa mahadsan oo dib igu soo celiyey taas oo lagu fasiran karo janis uu eebba kuu siinayo u diyaargarowga hor istaaggiisa mahadsaned ilaahayo xilliga ninka salaada jeceli kaco ayaan kacay oo himse himsuhu weli yahay xilli nin iyo geed aan la kala garan karin een heeryihii isaarnaa iska qaaday salaadii subax baan isku diyaariyey masaajid ku yaalla hoteelka laftiisa ayaan jamaacadii ka haleelay salaada weli ilama gelin se masaajidku aad buu buuxaa inta salaada subax aan ka aqiinay dadku aad umay soo buuxin jirin masjidyada waxaa dhakafaar igu noqday sawaxanka masjidka ka baxayay qoloqolo ayay dadku u sheekaysanayeen waxa aan dareemay inay wax dhaceen qolo meel ku hoorsanid ayaan gorada la soo galay si aan u dhegdhegeeyey waxa ay ka hadlayaan sama ma ahay gabar waxay ahayd aan weligeed xumaan lagu sheegin nin baa yidhi hoteelkan muddo badan ayaan deganaa qof uga fiicnaa shaqaalaha hoteelkana maan arkin nin labaad baa yidhi dadkeedii mala garanayaa tolow nin saddexaad ayaa yidhi haa dabcan sidee ku suurta geli kartaa hoteel sidan u weyn inay shaqaalaysiiyaan qof aysan dadkiisa garanaynin mid afraad baa ku darsaday ilaahay hau naxariisto horta qoladeedu yahay ninkii saddexaad ayaa mar kale soo tuuray weydiintaas niyahu ma helo waxaan si qiyaasayaa inay reeraha la haybsooco ahayd ninkii koowaad ayaa sida ku warceliyey waxaan goobtii ka ogaaday inay saqbarkii xalay gabadhii qiimaha badnayd ee isoo dhaweysay ay ka soo dhacday dabaqa u sarreeya ee hoteelka oo ay sidaa ku naf weyday waxaa lagu sheekaysanayay inay si lama filaan ah oo shil ah ay uga soo dhacday dabaqa runtii aad bay ii murugo gelisay geerida gabadhaasi waxaan ku hadlaba waa la iga madoobeeyey waxaan u baroortay sidii qof aan weligay aqiinay oo kale
geeridu qofana garanayn iyo galjiri kuwa caanta hayba Soomaalidu oran jireen. Dhalinyaranimada, caafimaadka iyo farxadda laga dheehanayay foolkeeda nina baryahan uma saadaanin lahayn dhimasho. Geerida hawsheeda ayaa iska culus oo uusan aadana fahmi karin. Cibaarada halkaa ku jirta waa waantoobid iyo camal suuban samayn inta ifka la joogo. Geeridii gabadhaasu naxdin iyo uur ku taallo ayay igu reebtay. Waan fili waayay dhimashadeeda. Salaadii subax markii aanu ka faaruqnay ayaanu janaaze ku tukanay. Masaajidka waxaa ku xigay saldhigga degmada Waaberi oo wareysi naloo geeyey intaynii hoteelka deganayd. Su'aalo iska fudud oo aysan ka muuqan dabi baarid ayaan la weydiiyey. Saacad waxaan dhammayn ayaan gudaha ku jirnay. Kadib hoteelkii ayaanu dib ugu soo laabanay. Oniyo suuragal ma tahay in la dilay gabadhaas, qalbadeeda ayaa ku sheekaysanaysa. Waa suuragal. Baryahanba waa la sheegayay dhacdooyin badan oo tan la jaal ah, aniga ayaa weli isla hadlaya. Maya. Malaha xun ma wanaagsana. Waxa laga yaabaa iyada oo isla hawada soo qaado inay silma firaan ah lugta ugu baxday oo ay sidaa ku siibatay. Poliiska ma dhammaan anaas la sheekaysanayo. Taas waa macquul, maadaama aysan jirin cid toos u caddayn karta dabaqa wax ka dhacay. Soo looma malaysan karo sidoo kale in gabadha ku talagal loo dilay. Shakigaygu waxa uu sii xoogaystay kadib markii aan akhriyay qormo uu Facebookiisa ku soo qoray wariye Cali Aadan Moomin. Waxa uu yidhi wariyuhu Salmo Cabdicasiis Cumar oo ahayd gabadh 23 jir ah ayaa la sheegay inay ka soo dhacday fooqa sare ee hoteelkii ay ka shaqaynaysay. Waalidkeed oo aan wareysanay ayaa waxa ay noo sheegeen inay ka shakisan yihiin gabadhooda in ku talagal loo dilay, taas oo ay u sababeynayaan sida degdeg ah ee loo aasay iyo qolyaha dambi baarista oo diiday baaritaan inay ku sameeyaan meydka. Qormadii wariyaha ayaa laga raac. Shakigeygii ayaa sii siyaaday. Waxay ahaysaa inaan ka salgaaro arrinkan, haddana ima suurogelayso marka la fiiriyo sababta aan halkan u imid. Adeerka Ibraahim oo isweydiinaya meesha aan ka dhacay oo ila ballansanaa ayaa isugaya. Jaamacaddii iyo isku diyaarinteedii ayaa isugaysa. Howlahaas oo isbiirsaday ayaa waxa ay keeneen inaan ka gaabiyo kiiska Salma. Aniga oo horraanba wax aan ka qaban karayba aysan jirin. Xilli cirku gadawaamay. Xilli cadceedu si weyn u muuqatay oo buluugga cirku uusan cadqarinaynin. Oo ninka bannaanka socdaa dhididku tiftifka leeyahay garkiisa ayuu ugu soo wirwiray adeer Ibraahim. Qaybta maqaaxida oo ah halka laga soo galo hoteelka ayaan ku dhegaysanayaa falaqaynta iyo ka sheekaynta duqeyda geerida Salma. Dherarka, xoogga, timaha jilicsan, garka goxoshka ah ee cilaanku ka sii baxayay xarragada socodka iyo bakooradda ku taxaashiga. Intaa markii uu ila yeeshay muuqa ninka soo socda waxa uu toos ila ekaaday aabbahay Xuseen Gahayd. Mase ahayna waxa uu ahaa adeerka Ibraahim Gahayd oo ah ninka uu aabbahay caloosha u baneeyey. Ismarxabayn waqtigeeda qaadatay kadib hoteelka Salma ay ku dhimatay amaba lagu dilay hadba tay noqoto ayaan maalinkaas ka soo jicirtay. Alaabteedii ma ii dhan tahay? Haadhe, guriga adeer Ibraahim oo ku yaalla degmada Hodan xaafadda Banaadir ayaan wada tagnay inta aanu bajaaj qaadanay. Eedo Xadiyo iyo Caasho ayaan ugu tegay guriga. Caasha waa 7 jir, iyada adduun imaanshaheeda kadib waa ku sari waayeen awlaad kale adeer Ibraahim iyo Eedo Xadiyo. Si la yaqaan oo aad u heer sarreysa ayay ii soo dhoweyeen. Qolkii aan ka weerar tegi lahaa ayaa la iigeeyey. Qolku aad ayuu weynaa, malahayga kii ugu weynaa guryaha oo dhan ay ii diyaariyeen. Soomaalida oo dhan baana sidaasa oo qofka soo martiya amaba ku soo hirta xil gooni ah ay iska saaraan. Sariir 2 nafar ah ayaa ii taalay oo joodari go buluug ah lagu fidshay korka ka saaran yahay. Sariirtaas iyo qalab la socday sida tawaleed, armaajo iyo agab iyadoo ay sidatay waxa aan ahayn qolka ma oolin. Haa, yaanan ilaawine xabad marwaxad ah oo istaag ah ayaa iyaduna taalay. Awey doonfaarka xunka ah waa Maymuun, curadda adeer Ibraahim oo jaamacad ku maqnayd markii aan imanayay. Maymuun waxay isugu kahayd dambaysay caruurnimadii inay ajnabi iga ahaydba maskaxdeeda waa laga suuliyey. Waxaan soo baraarugay aniga oo laabta ugu haya madaxana ka dhunkanaya. Si weyn ayaan isku marxabaynay. Naa Maymuun, sidee tahay abaayo? Ayaan ku uri aniga oo labadeeda garab labadeeda gacmood ku haya. Fiican abow, i waran adigu. Reerka iyo dadkii sidee ahaayeen? Ayay igu warcelisay iyada oo uusan qofna daah ka saarnayn farxadda ay ku dareemayso aragtideeda. Waa la nabdoon yahay abaayo, iga waran jaamacadaha halkan, way ugu fiican. Wallaahi abowe, waxay isdhaamaan ma arkin ani. Sanadkii koowaad aan jaamacadda Banaadir dhiganooya oo jaamacadda Simad ayaa aad laygu ammaanay. Waraa wax ma kuu sheegaa? Simadaada ma aqaaniye? Banaadir soo gal, waan isweheshanaynaay. Waa hagaag, waxba isla waaymaynaa abaayo. Jaamacadda Banaadir sanadkaas ardaydii ku biirtay ayaan ka mid noqday, ilaahay waafajintiisa. Mabaan hurdine aniga oo soo jeeda oo ka fikiraya maalinkayga koowaad ee jaamacaddu sida xaalkeedu u noqon doono, sida aan ula qabsan doono ardayda aanan isku deegaanka ahayn, ayaa Maymuun soo gargaraacday iridda. Hooy cartan, ka cis diyaarino wa ka dahna jaamacadde, quraacdana albaabka aan kuu dhigay ka qaado.
yaaba hurdiyay. Markii aan canjeeradii iyo oodkacii isku ogaaday, isdiyaarin ma geli kariyo? Sidii uu qubaysku muuqaal gooniya ii yeeli karo, sidii inuu qurux aanan lahayn igu siyaadin karo, ayaan muddo nusu saac ku dhow aan saabuun isku xuqay. Timahayga masaakiinta maalinkaa waan dulmi, maxaa mal waxaas oo shaambo ah ugu mariyay. Dharkayga oo aad u badan ayaan haddana wax aan ku labistay garan waay suur madow oo isqaba inta aan xidhay. Marka hore ayaan misana ila quminaan weyn, ma xafiis baan u socdaa anigu, mise meel ay ku kulaynsan yihiin ciyaalka xaafaddu? Masaacaddan baan camirasho iyo foodo aan tabar u hayaa ciyaal xamar waa taqaanaay. Waxa aan garta ku gooyey in aan si caadi ah oo aysan cidina igu mashquulaynin aan u labisto luunga dheere jeemis ah iyo shaadhacad oo daliigmo madmadow oo dhaadheer leh ayaan kor ka xidhay. Waxaa iga hooseeyey funaanad cad oo gacmo go'an, uume madow oo nigis yar oo madow kasii hooseeyo, kaba madow oo kaba talyaani ah ayaan ilaanahay, iskaalshooyin cadcad ayaa cagteeda iyo haragga kabaha u dhexeeya. Abow abow, adi caadi ma tihida? Aniga oo naag ah xataa saan oo dhan weligay labis uguma daahin. See camal, maymuun oo iridda taagan, hal gacanna kelideeda midi ku haysa, gacanta kalena afka ku haysa oo aad u yaaban ayaa qolkii ka soo baxday. Nagamay fogeyn jaamacaddu shan daqiiqo oo lugeyn ah kadib waanu nimid. Albaabka markaad ka soo gasho, midigtaada ayuu kaa qabanayaa xafiisku. Halkaas ayaanu ku kala harnay maymuun. Galaaska aan tegayo iyo kaydu waa kala jaad. Doctor Axmed Alcadaala ayaa ii soo istaagay si uu fasalkayga ii geeyo, ardaydana ii soo baro. Amusa amusa amusa, dhagihiinana yamaahiya. Ardaygan waxaa la yidhaahdaa Cartan Xuseen Gahayd. Waxa uu ka yimid gobolka Mudug. Waa in si weyn loo soo dhaweeyaa oo uusan cidla dareemin. Cartan, u soo dhawow jaamacadda Banaadir. Inta uusan hadalkii ka dhammaanin, Doctor Axmed waxa aan safka u dambeeya ka maqlay dhawaqa Ismaaciil. Waa Cartanow, saaxiib soo dhawow soo dhawow. Ismaaciil, waxa aan wada dhammaynay dugsigii qur-aanka ee macalin Cabdiraxmaan Buule. Wax ku dhow 10 sano ayuu xamar joogaa. Waa ilaah mahadii meel aan wax ka bilaabo ayaan arkoodayba. Halkaas ayaynu ku soo afmeeraynaa xalqadeena koowaad ee maanta. Xalqadda xigta, inta aynu ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum.